iyo ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle ayaa ka warbixiyay hawlgalka ay muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada booliska Soomaaliland ka wadeen dalka. Waxaanu taliyuhu sheegay inay soo qabteen nin ka ganacsanaya xashiishada gaaraysa 9 kilo oo xashiishada. Waxaanay soo bandhigeen ninkii lagu soo qabtay iyo gaariga lagu soo qabtay nooca uu yahay. Waa kan taliye ku xigeenka oo ka warbixinaya hawlgaladaasi. Maanta waa taariikh tahay sanadkii 2019ka halkan warbaahin aanu ku qabanayno marka ugu horeysa taliyaha saldhigga Sheikh Nuur, taliyaha qaybta bariga, taliyaha ku-xigeenka, hoggaan ku-xigeenka awlaha iyo hoggaan ku-xigeenka taabalka. Waxaan halkan ka salaamayaa taliyaha guud ee ciidanka Biliiska iyo dhammaan ciidanka Biliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ku sugan yihiin. Ciidanka Biliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ama loo asaasay wuxuu ku jiray hawlgal aan kala go'lahayn oo uu ku soo qabtay dhalinyaro fara badan, kuwa boobalada booba, tuugta iyo Khamli. Waxay xalay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 kiilo iyo bal xashiishada 9 kiilo iyo bal xashiishada. Waxaan ku qabteen gaaliga lambarkiisu yahay 80298 iyo eedeysanaha watay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Cabdullaahi. Hawlgalkaasi wuu soconayaa, waxaana la sii xoojinayaa laga bilaabo galabta iyadoo lala dagaalamayo kuwa rabshadaha wada, kuwa Khamriga ku shaqaysanaya, Khamriga iibsada, kuwa Hadiibi xasiisada iyo kuwa Moobleeda Boobo. Waajibaadkiisii qalan isagoo gudanaya ciidanka hawlgalkaasi waa soconayaa. Sidoo kale taliye ku-xigeenku waxa uu bogaadiyay tallaabadii ay ku kaceen dhalinyaro ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa oo ciidanka ku wareejiyey faashash iyo kooxaysiga ay sameyn jireen habeenimadii qalabka isku isticmaali jireen. Taliye ku-xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan doonayaa halkan aan uga mahadnaqo dhammaan dhalinyaradii dagaalka iska yeelan jirtay, kuwaas oo dhammaan qalabkii ay wadeen kusoo wareejiyey ciidanka Biliiska walaba qaybta bariga, wixii midiyaha iyo wixii ay qalab samaysteen iyo faashiskii gacanta u soo geliyey taliyaha qaybta. Kuwaana waan ku ammaanaynaa, waxaanay noqon doonaan kuwaan kaga warayno goobahooda haddii ilaahay ka dhigo. Sidaasaa dhalinyarada aan ugu mahadnaqayaa maadaama aysan soo wada diibeen oo qalabkii ay kusoo wareejiyeen qaybaha ciidanka. Geesta kale taliye ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu abwaan Xasan Dhuxul Absaalax u soo jeediyay ciidamada booliska Soomaaliland. Waa kan taliye ku-xigeenku ka hadlaya. Waxa idaacadda BBC-da meel aan sal iyo raatoona lahayn ka sheegay ninka la yiraahdo Absaalax, kaasoo yidhi waxa dalku ku jiraa nabadgelyo darro. Waxaan leeyahay dalka waa nabad dhacdana way dhacdaa. Ciidanka Biliisku waajibaadka shaqeeya ayuu ka qabsadaa dhacdada dhacda. Dowladda Soomaaliland dadkeeda ayay ilaashataa. Adigusa waxaad u qiildayeysaa hawlo adiga ku gaara oo aanay fanaaniinta kale kula qabin. Waxa kale oo aan kula socotiyeynaa meelaha kale ee aad ku xidhan tahay iyo afgaadooyinka aad ciidanka Biliiska u geysatay. Qoraalkeeda iyo cadeymaheeda waa laga sugayaa. Fanaaniinta qaranka ammaan bay naga mudan yihiin dhammaantood. Waxaanay ummadda uga mas-uul yihiin wacyigelinta dadka. Adiguse waxaad u qiildayeysaa hawlahaagii gaalka ahaa. Huteelada aad sheegaysa waxa loo maray huteelada la xiray iyo kuwa habeenkii shaqada laga tuuso waxaa loo maray sifo sharci ah. Waxaana qaarkood qaar badan ay dadweynuhu kasoo gudbiyeen qoraallo wasaaradda awqaafta iyo loo soo gudbiyey sharcigaasaan la lagu joojiyey ama lagu xidhay dheelka wariyaha walisena. Waxaan leeyahay waxaad baal martay xeerkii saxaafadda ee dhexdhexaadka waayo dhinaca keliyaad wareysatay hurkii sidiis. Waxaan abwaanka uga digaynaa aflagaadada ciidanka Biliiska. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.